iyadoo si weyn looga dareemay dhoolatusyada waaweyn ee uu sameynayo xisbiga kulmiye caasimada Soomaaliland ee Hargeysa ayaa waxa ka dhex muuqanayay taageerayaasha urur siyaasadeed kamid ay ugu horkacayay safiirka isutaga Imaaraadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ahaana gudoomiyihii urur siyaasadeedkaasi oo dhawaan la midoobay xisbiga kulmiye aqoonyahan Cismaan Maxamed Badmaax ayaa ahaa urur siyaasadeedkii ugu taageerayaasha badnaa caasimada Hargeysa marka loo eegayo kuwaasi oo hoolasha xafladaha iyo fagaareyaasha waaweyn buux dhaafin jiray waxana uu noqonayaa mid ka mid ah ururada hormoodka u ah guulaha xisbiga kulmiye la filayo inuu ka gaadho doorashooyinka Soomaaliland ee ku astaysan 2024-13 November safiirka waddanka isutaga Imaaraadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ahaana gudoomiyaha urur siyaasadeed kamid ay aqoonyahan Cismaan Maxamed Badmaax ayaa caawa taageerayaashiisa u diray ba ku aadan isu soo baxa maalinta berita iyo dhoolatuska uu xisbiga kulmiye sameynayo oo ay dhowaan la midoobeen safiirka ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay ka qayb qaataan 28 October 2024 isu soo baxyada waaweyn ee ka dhici doona magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland waxaana uu taageerayaashiisa aqoonyahan Cismaan Maxamed Badmaax ku adkeeyay inay mawjadaha dadka ah ee majaraha u qabanaya muxaafidka ka mid noqdaan maalinta berita oo ay soo buux dhaafiyaan fagaareyaasha waaweyn ee uu dhoolatuska ku sameynayo xisbiga kulmiye iyadoo caawaba si weyn looga dareemayay magaalada Hargeysa taageerayaashii cududa lahaa ee ku biiray xisbiga kulmiye ee urur siyaasadeed kamid ay safiirka Soomaaliland u fadhiya waddanka Imaaraad ahaana gudoomiyihii urur siyaasadeedkan ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa garbaha iyo guusha madaxweyne bixi uu gaari doono 13 November oo ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin taageerayaashii cududa lahaa ee ku taxnaa urur siyaasadeed kamid ayna waxaa laga doonayaa 28 October oo ku beegan berito inay buux dhaafiyaan fagaareyaasha waaweyn ee xisbiga kulmiye uu ku soo bandhigayo dhoolatusyadiisa waaweyn iyadoo ay tahay ololaha maalintiisii koobeen fariintanina waxa ay taageerayaasha uga timi aqoonyahan ahna safiirka Soomaaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Cismaan Maxamed Badmaax.